magaalada gaarisa ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada odayaasha waxgaradka kaasi oo looga hadlaya dhacdo maalmo ka hor xildhibaanka degmada faafi mudane saalax yacquub faarax angool loogu geystay xarunta guud ee baasboorada enyayo house ee magaalada nairobi qaar ka mid a dadkii ka hadlay dhacdadan ayaa dhammaantood ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado oo aan la aqbali karin in saraakiisha xarunta baasboorada ay u geystaan mudanahan ka tirsan xildhibaanada qaranka dalka magaciygi waxaa layihha aadan maxmud cumar waxaanu ku magacdher ah adan gaab waxaan deganahay magaalada gaarisa odayaasha magaalada gaaris deggan baan ka mid ahay waxaan meeshan isugu umaannay oo maanta aan ka xunnahay oo aan muujinayno inaan ka xunnahay arintii lagu sameeyey muheshiimiwaa saalax yaaquub mbi waafaafi ninkaas arrinkii lagu sameeyey arrin aad u xun bay ahayd annaga haddaan nahay reer northeastern haddaannahay reer gares waxaan aada iyo aad oga xunnahay arrinkii ninkaa lagu sameeyey waxaan og nahay inuu tagay ofiis oo dawladda leedahay oo laga soo saaro basbortka nin mbib u ahaa xusmadiisu lahaa wuu tegi karaa meesh wuxuu u taga inuu dadkiisa caawiyo annaga haddaan nahay soomaalida kenya a ma ma qabno ma aragtay kalsooni nagama qabto waddanka kenya aniga waaanha mtalix dan jir ah waxaana ku dhashay magaalada garsa maanta haddaan dhho waaan aadi nairobi waxaa lii weydina i d meeshan birijka haddaan basbort ablay gariyo

maan ku kalsoonaan karnaa adigoo nin iska cadi o shacab ah nyayo howse inaad aaddo oo aad aad u doonato saafaske aad rabte maan maan ku kalsoonaan karnaa maan aad karnaa maan geli karnaa ofiiskii saalax yaaqub saal lagu yeelay adi ma kalsooni a ku gashaa heli kartaa ma heli karno marka waxaan rabnaa dowladda kenya madaxweynaha ruto aan soo doorannay aan ognahay codkii ogu badan oo gaaras uu ka helay inuu ka imaaday magaalo inuu ka imaaday faafi

laamaha amniga iyo ninka booliista spector general waxaan u sheegaynaa sharciga kenya aan naqaanay inaan nagula isticmaalhaynin oo nalagu isticmaalhayo sidii dad maaragtay aan xornimo haysanin oo shufto ahaan in na lagu isticmaalhayo maxaa haddii dhalinta inta la afduubo dawladda ay qaadahayso oo ballantina ay ahayd beri hore marka aan dooranayn dowladda william ruto markaan dooranayne ay ahayd hadda xornimaad helaysiin dilka sharci la-aanta e iyo dadka la qaadahayo waa la idinka goyne ay ahayd maantana ay arintia soo baxda dadkana in laqaadahayo annaga hacabka dilkaaagii waaa ka darayhadana in maarata mudanayaai xildhibaanadiba in dhulka agu jiidayo mea waaagaaga w orya aa haysano inana jirin maawaaaabdulahi iidow waaan ka imaada ai runtii waaan mantameehautaaganahay oo aad aaga xunnahay oo dhaawac weyn nagu ah annagu inbiiga aan soo dooranay enlh wax hanii qabto ina maanta nala dhaho

inay dawladda kenya a ku dheeshi xaqiiqatan <mimitation> oo iga dhigta nin shufta oo duur ka imaada xaqna aanan lahayn haduu embiigeyga xaq yeelan waay ani i raadiayeelan kar waama jirto marka ani waxay la tahay dowlada kenya oo uu u koreeyo ruuto madaxweynaha internal security waxaan rabaa sida ugu dhaksi badan askarta imbiga anaga intay qabatay dhulka ku jiide inay talaabo ka qaado kamon aan ku magac dheeryahay saalax yaaqub arintii lagu qabtay baan kaumahay hadaaooree garis e iaanti garis tuua anaga arinti lagu qabta sala yaqub ma ogolin ma oada hanaga kaynan hanoo seego madaxweyne ruto sidan kusoo dorsidasmh anig maamadi kusoo hogaaminesakutok mandera garisa nst mel soo mari mlo adaala aadiman taagany dhimasho

dadkii baa la aqoonsan yahay oo waddan ahaan loo aqoonsan yahay waddanna sidaan ku sheegay ma aha dad waddan waa dhul marka maadaamu anaga aan naho gobolkii saddexaad ogu waynaay kenya oo dhulka ogu waynayo o kenya asaasay aan nahay maxaan rabnaa sidii kenyaanka in nolola dhakhto si kastaba ahaatee waxa ay dadkani ugu baaqeen xukuumadda kenya gaar ahaan madaxweynaha william arab samoy ruuto in si kastaba ahaatee shacabkii isu soo baxay ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka in si deg dega uu wax uga qabto arrintan uuna ka shaqeeyo dib u furidda xarunta baasboorada magaalada gaarisa cabdifaarax kulmiye f m magaalada gaarisa